qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha magaalada Ceergaab iyo waliba dadka barakacayaasha ee abaartu xoogahoodii ka farasaartay ayaa saaka subaxnimadii hore isku soo baxay shaaraciyada waaweyn ee magaalada Ceergaab oo iyagoo cabasho ka muujiyay hoggaanka sare ee xisbiga wadani oo sida ay sheegeen ka hor istaagay deeqo raashin ah oo dadka danyarta ee gobolka Sanaa ay ugu tala gashay hay'adda wadaniga ee Khadija Foundation. Waxaana ugu horreynta isku soo baxaasi ka hadlay hogan guri Cali Naahi. Mabaadida aanu maanta halkaga kaga hadlaynaa waa dareen muujin dadka danyarta ah oo xuquuqdooda lagu tumanayo ayaa dareenkooda muujinaya. Annaga waxaana soo diratay hay'adda la yiraahdo Khadija Foundation oo natiri masaakiinta ayaan wax siinaya, masaakiinta ayaan la hadlayaa, masaakiinta wuxuu hayaa, masaakiinta soo qoray. Khadija Foundation maaha wax laga been abuurto ama dadku iska samaysta, waa tacadaynteeda warqadaheed, waa kuwa iyada ayaa noo soo dirtay dadka masaakiinta tirsoo duub. Kabacdina waxaan u sheegayaa dadka masaakiinta inuu xuquuqdoodii madaxa iskaga taagay guddoomiyaha xisbiga wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxa iskaga taagay baan dadkan u cadaynaya. U tagay hay-adda Khadija Foundation lamaga baxday oo ah hay-ad musuq maasa qareeyay, hay-ad aan ahayn samafal oo aan masaakiinta u adeegayn ee ah hay-ad siyaasadaysan. Kuu tagay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu hay-adda ku yidhi waxa gobolka iga wakiila daaday Jaamac Xasan baa iga wakiila. Cabdiraxmaan Ciro waxaan u sheegayaa daaday gobolka Sanaag ama degmada Ceergaabo wakiil uga maaha Cabdiraxmaan Ciro, xisbigiisu wakiil uga yahay. Caaqiladaasina idinma matalaan, waa kuwa xaqiina cunay, waa kuwa idin baabiiyey. Waxaan rajaynayaa inay dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland si toos ah uga soo jawaabi doonto xisbi. Waxaan leeyahay xisbiga muxaafidka ah ee talada dalka hayaa Muuse Biixi Cabdi geesi ee maxay tahay guddoomiyaha fishinka dheer ee aragtida dheer inuu dareenkii naga jawaabi doono si degdega inuu dadka masaakiinta ah ka been abuurto oo ilaalo. Waxaan idiin samaynayaa ka hadalashaa wardalashadu ma wax hayada xaqiini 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 waa siyaasadaysan yahay xaqiini waa siyaasadaysan yahay. Wixii musuqmaasuqa naga qabta, wixii musuqmaasuqa naga qabta, xaq iyaga noo doona, xaq iyaga noo doona, agoomaa u doona, masaakiinta u doona, masaakiinta u doona. Hawa guray ayaa xaqiina diin raadinaysa weligeeda shicibka iyo dadka danyarta waxeeda u raadisaa. Hawa guray mar walba dadka danyarta xaqeeda iyadu waa raadisaa. Si kastaba ha ahaatee, dadkan la ildaran dhibaatada abaarta ayaa saaka filayay in loogu qaybiyo gudaha magaalada Ceergaabo deeqo raashin ah, balse markii dambe ay ku war heleen in guud ahaanba deeqdaasi uu hor istaagay musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Maxamed Xidig. Warbaahinta Somali News, magaalada Ceergaabo.